iyadoo lagu soo waramayo dhawaan in xoolo aad u fara badan laga dhoofin doono dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyadoo lagu soo waramayo xoolahaasi in loo dhoofin doono khaliijka warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdinuur Muudey oo warka noo soo diray hadalkan ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda kumeelgaadka ee Soomaaliya Abubakar Cabdi Cusmaan Mardaadi waxa uu ka sheegay munaasabad lagu furayay xafiisyo cusub oo ay dayac tiratay wasaaradda xanaanada xoolaha isla markaana ay ku howlgeli doonto waxaanu sheegay wasiirku inuu ka qayb galay shir caalami ah oo looga arrinsado xaaladaha caafimaadka xoolaha adduunka oo sanadkiiba mar la qabto kaasoo dhowaan lagu soo gabagabeeyey waddanka Faransiiska shirkaasoo uu sheegay wasiirku inay hor dhigeen ergooyinkii matalayay dowladaha ka qayb qaadanayay shirkaasi tijaabooyin iyo dhiig laga qaaday xoolaha soomaaliyeed Abubakar Cabdi Cusmaan Mardaadi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda soomaaliya waxa uu intaasi sii raacay in dadaalkaasi ay wasaaraddiisu u gashay xoolaha soomaaliyeed ay suurtagelisay in gudaha dalka soomaaliya loo soo diro dhaqaatiir dhinaca xoolaha ah si ay baaritaan kama dambaysa ugu sameeyaan xoolaha soomaaliyeed iyadoo laba bilood kadibna ay timid guushan waxboolka ah ee xoolaha soomaaliyeed looga qaadayay xayiraadii ganacsi ee muddada dheer saarnayd isagoo sii hadlayay waxa uu ka dhawaajiyey wasiirku in tiro ilaa iyo 3 milyan oo xoolo soomaaliyeed ah oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee xoolaha ay dhowaan ka dhoofi doonaan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho kuwaasoo malyan 200,000 oo ka mid ah ay soo dalbatay dowladda Sacuudi Arabiya inkastoo uu sheegay in xoolahaasi lasii marsiin doono macjarka weyn ee ku yaalla magaalada Jabuuti inta ay Soomaaliya ka samaysanayso macjar ay iyadu leedahay taas ha taas xayiraadii waa laga qaaday mar haddii dekedda xamar maraakiibta imaan doonto oona heshiis lala galay shirkadaha maarta Sacuudi Carabiya inay xoolaha maarta ka qaadi doonaan insha allah dekedda xamar dhowaan ay geyn doonaan maarta xajka ka gaarsiin doonaan Sacuudi Carabiya xoolahaasna maarta ilaa 1,200,000 oo neef ayaa qandaraas la siiyey shirkadaas bangiga islaamka maarta Sacuudi Carabiya ayaa siiyey marka iyakana maarta elsiyadii haddii ilaa yara annaka mar uu soo wareejiyey elsiya loo furi doonaa marka elsiya ay furaan shirkada ay furto ganacsata soomaaliya loo wareejinaya gacal ganacsatana maarta xoolihii iyo kankeen Abubakar Cabdi Cusmaan oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu intaasi ku sii daray in wasaaraddiisu ay hadda gacanta ku hayso dayactir dhisme kale oo uu ku sheegay inay dhigi doonto shaybaar casri ah oo suurtageliya la socodka caafimaadka xoolaha soomaalida taasina looga maarmi doono ku xirnaashihii shaybaarada dibadda sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay inay jiraan dalal uusan magacaabin laakiin uu ku sheegay inay u ololeynayeen in ay xayiraaddu sii saarnaato muddo dheer soomaaliya iyagoo eeganaya danahooda ganacsi taasoo uu ku sheegay inay u fududeysay kala daafnaanta soomaalida wallaahi taas ayaa run ah sababta dadaarxumo waa jirtay dadaarxumana waa jirtay ee waxqabad la-aanna waa jirtay wax isku toosan oo qaab dowladeed oo maamul oo shaqayna ay isjireen taas ayaa keentay middeeda labaadna waxaa meesha ka dhalatay in ay adihii ka shaqaynaya injiyada ka shaqaynayaan ay noqotay waxyaabihii ay mar walba ku lacag doontaan bandu laga qaado marka iyaga dana ugu jirtay in bandu laga qaado sawa intii banduga saariya xoolaha iyaga waxba lacag ugu socota horta arrimahaas horta waa dhici karaan sababta waxaa waay tartan ganacsi caalamku waa ka dhexeeya nin walba badeecadiisi sidaa suuqa geysanaya annaka dowladdii mar haddii maaragtay xoog lahayn mise dowladdii marka hore oo dalkii wixii maaragtay joogana ay maaragtay xoog saaray in maaragtay arrimahaas barbagaankaasi waxaas xoolayna la daba taagnaa haddii laga shaqaynayna run waaye qolo walba maaragtay waxay rabta badeecadii inay suuqa geysato oo badeecadda kalena qaabka suuqa lagu saari lahaa inay maaragtay ka shaqeeyaan annaka runtii waa jirtay bulooyinka australia iyo marsfeelin kelima dowlado badan ayay jireen in xoolahoodii suuqada Sacuudi Carabiya lagu iibiyo oo mar walba ka shaqaynayaana maarta xoolaheena in bandu laga qaado taas waa jirta anagoo hadda kuuxa ku carab adkaynayna in iyaka ka dambeeyeen laakiin annaka nafsadeennii dadaal xumo maadaama ay jireen dowladdii iyo maamul oo nadaamsan oo isku toosan oo hawshaas ka shaqaynaysa maadaama ay jireen taas ayaa keenta ayaan dhihi karaa in xoolaheenii maaha maartay intaas sano oo xayiraad laga qaadi waayo alxamdulilah wixii daahidii maalaha annaka hadda waa ka gaarayna suuqayna usoo ceshanayna dadaalkii iyo waxqabadkii soomaaliya annagoo isku mid ah ayaa arrimahaas oo dhan ay ka wada shaqayn doonaa annagoo isla jirna guud ahaan munaasabadan looga dhawaaqayo warkan farxadda geliyey ganacsatada xoolaha iyo xoolaleyda soomaaliyeed ayaa waxaa wasaaradda xanaanada xoolaha kala qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirada ganacsiga boostada iyo isgaarsiinta dib u dhiska haweenka dastuurka iyo arrimaha federaalka
وليبا وسيط في وسارة دارمها بناء دنمدا أريكا قصاب سنقاليس تحيراد سرد حولها صوماليا أيا وحي أمو قطامد وحوين كتري كبتا دقالها قدهان دلك عبد النور مودي العدالة